مناسبات آدو بلادن او لغو حسيي لحي لباتن كتشون او خو بيغن سند غوردي لحدنا دي كسو ريكتي مركي دل كسومالي لانو حرنمدي سكاقاتي قمستهي ودن كا انجريس كا ايا لغو قبتي مغالة دا استوكولمي ودن كان اسودانا كلان كان ايا وحا سوق من قابيه سفارة دا سومالي لاني ودن كا اسودانا يولي با دلد دا قودة چهلي دا سومالي لاني دل كان اسودانا kulankan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u badan ayaa waxa lagaga hadlay taariikhda waddanka Soomaaliland iyadoo ay ka hadleen aqoonyahanno iyo dad kale oo ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo waliba siyaasiyiina kulankan waxa ugu horeeyay daafuray mudane Cali Xasan oo ah xukayaha guud ee dalada guud ee jahliidaha Soomaaliland ee waddanka Sweden isagoo sheegay inay kulankan maanta u soo habeeyeen qaab cusub oo ka duwan qaababkii hore horta waxaan jeclahay inaan ku bilaabo hambalyo Soomaaliland maanta waxay u dabaaldegaynaa lixdan guuradii ka soo wareegtay maalintii qaranka Soomaaliland uu ka qaatay xornimadiisii mustamaradii Ingiriiska taasoo aan jeclahay in iyada oo intii halkan isugu timi ay ahayd intii aan uga maarmi weynay inay aanu halkan isku aragno sababta xanuunkan halista ah ee ambasafareeka ah ee waddanka jira waxaan sidoo kale jeclahay inaan hambalyo kaliya laabo u diro qarankeenii dalkeenii aan jeclayn madax iyo mijo ugu horreeya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Faxi Cabdi madaxweynaheena ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ilaahi Maxamed Saylici guddoomiyaha guurtida guddoomiyaha baarlamaanka qaranka Soomaaliland iyo saddexda guddoomiye xisbi si gaar aan ugu leenahay nala wadaaga hambalyada haddaan nahay shacabiga reer Sweden oo gidigiin horta aad baan idiin salaamay sidaa safiirku sheegay waxaan u maleynayaa muddo afar bilooda ayaan ku magacaawnaa ama ahay xilka safiir ku-xigeenka kadib markii loo baahday ama shaqadii safaaraddu shaqo weyn bay qabataa inaad ogtihiin iyo kala muujiye safaaradda London waxaa ka shaqo badan anuu reer Londonna waanaha reer Suudanna waanaha taa London waan garanayaa shaqooyinkii ay qabatay ama qabato sanad iyo intaan idinla joogay tana ka shaqo badan waxyaabaha uu xafiisku inta badan boqolkiiba 75 uu bulshada u qabto waxa ugu muhiimsan kow xafiisku uma furna oo keliyata shacabka Soomaaliland waxaan u shaqeynaa shanta Soomaaliyeed oo dhan ayaanu siinaa dalku galka ama Soomaaliland ahaw ama Soomaaliya ahaw ama Jabuuti ahaw ama Kenya ahaw ama deegaanka Soomaalida ahaw intaba waxaan siinaa fiisaha Soomaaliland aniga ku hadlaya magaca xogayaha guud ee dalada guud ee Soomaaliland waxaan rabaa halkan inaan hambalyo ugu diro dhammaan shacabka Soomaaliland meel kasta way joogaan maanta oo ay lixda sano ka soo wareegtay maalintii Soomaaliland madax bannaanida kasoo ka qaadatay gumaysiga Ingiriiska waxaan halkan mar labaad aan jeclahay si kaga faa'iidaysto inaan Soomaaliland dhammaan gudaha dibadba inaan hambalyo diro oo anoo munaasabadan ballaaran kaga faa'iidaysanayo runtii waxa weeye waa munaasabad aad u qaaliya waxaana runtii aan jeclahay inaan u hambalyo dhammaan reer Soomaaliland iyo madaxda qaranka Soomaaliland dhammaantood anoo kala saareenba laakiin inta yar aan isleeyahay waxa weeye horta bal in manhajka lagu daro oo sida taariikhdan aanay u lumin dee lagu dhigto iskuullada waa waxyaabaha aan malayn lagu badbaadin karo waan garan karaa dee dalkii iska burburay iyo mataqaanaa dee laibrariya aan jirin iyo dee meel wax laga doontaba inaan jirin laakiin hadda haddii lagu dhaqaaqo oo ay dowladdu balbarjad gaara u samayso sanadkii waxaan isleeyahay waxbaa laga daba qabatayn karaa innagu taariikhda umadu taariikhda u ilaashadaan laakiin innagu ma ilaashano waxa laga yaabaa in 20 sano kasoo maqan 30 sano kasoo maqan waddankii Soomaa haddaynu togna iskuulladii iyo wadooyinkii iyo wixii magacyadii aynu inagu u naqaanay looma yaqaan maanta waaba laga bedelay magaca generationkii inagu horreeyeyna magacyadii lixdankii loo yaqaanay qaar aan ahayn bay haddana ay loo bixiyey waxa laga yaabaa lixdankii ka hor qaar kale in loo oran jiray
isbeddelka noocaas oo kale ah taariikhda uu dabar goynayo. Horta waxa weeyaan dee ninku madaxweynuhu waa tagay meesha, waana dee la kulmay, laakiinse waxa weeyaan waa dee gacan weer ku jirta weeyaan. Waxa weeyaan qofku waxa weeyaan marka heshiis la gaadho way noqdo wax transparent ah. Waxa weeyaan Soomaaliland way dadaalaysaa, meel fiican may maraysaa, wadahadalkuna u fiican yahay. Laakiinse waxaa yara fool xumeyd qodobadii inta la soo saxeexay markii airport laga soo degay gabacd la yidhi technical baa dhacay. Lixdankaasiinu laba horta kala qaadanaa, soddon hore iyo soddon dambe. Soddonkii hore burbur iyo dhibaato iyo wareer ayaan maaragtay ku jirnay, soddonkii dambena waa idinka arkay barwaaqada iyo guulaha iyo sida aan maanta aan u nolonahay. Taasi taasaan kale ahay talabaada su-aasha ah wada xiriirkii ka dhexeeyey Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo wadahadalladii Jabuuti. Annaga ka kulmiye ahaan waad ogtihiin oo qaranka Soomaaliland waxa uu ku yimi dimuqraadiyad, madaxweyneyaashii dalka soo maray shantii madaxweyne waxay ku yimaadeen food, gacan baa la taagay, dadkii baa saf galay. Dimuqraadiyadana wax dadku ay goosteen in Soomaaliland soddonkii hore ay ku khasaareen oo soddonkan dambena ay ku faa'iideen. Marka xisbiga kulmiye barnaamijkiisi siyaasadeed ayaa waxa ay ahayd inaan meesha la iska fadhine bal walaalihiina Soomaaliyeedna aan miiskooda hadalkooda nimaadno. Barkhad Cabdillaahi Maxamed, Hon Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.